waxay u baahanaysaa in plan badeedda iyo sida loogu hortegi lahaa kharash gaara loogu talan kala maxaa yeele waa xeeb aada u dheer u baahan in meelo badan la geeyo ciidam in la helo ciidamo bad oo dhaqdhaqaaqa oo badda gudaheeda ku dhaqdhaqaaqa in la helo arinta barabadeeda wada sooma arinta barabadeeda boqolkiiba 20 macnaha waxa u wadaa haddii shaqadan la qabto waxaan aaminsanahay boqolkiiba 75 inay xal ismi karto.